شن قف يا كودا وعمشيل قاري وكدا اي برتما عافة دقل شنو قارا هان قوب تلو يغانا احمد ران شيل كان قاري ايا كدا شيك دي مركز كودا عنا فر قاري اين تاسي كبعدين امدكم اذا درولي دي قادت كاسي ودي يداد كي قوب جوغا هايان وحكا ويدين اي بل سيدي وحود عان يو عاي كوغا ايان يغو كور بيحنا ينا وحا ايدا هدين وحن وقدو ميسان مانا قوطل عادك سودا دقينا وحن نتشيدين ايو سوماد قارن مركي دمبانا قارو برتاسو نالا horta uuro iyo waxa qaacdi ugu horeysa waxa naqreysa uuro iyo board iyo dadkii oo miirka ka tagay laariga kontrolki gaariga markaas u faraayga ka baxayniga xagga dambu naga yimi waxaan oo deeyay aan arkayno mar kan yar baan wataano saddex qof baa saarna saddexdayadu wax baan qabnaa anaga de dhabarkaas ay kala go'an inkastoo airbag tii ka qabatay laakiin labadii dumar ahaa baa daran waxay markii salaada dhuhur laga soo baxay abaar kowdi dhuhurnimo ay ahayd markaa gaari weyn baxa ka soo baxay oo fit siiran toof ka soo qaatay dabeytana baabuurta kan la galaaftay markaa waxaan aad uga xumahay oo maartii shirkaasi dhibaato weyn u geystay doctor maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa dhakhtarka weyn ee xuseen diiqle doctor ka baraadada sii jeeda watay de khasaare intaa lagu meesha ka dhacay ilaa imi kalama hayo ninkii gaariga weyn watay dhuxusha siday laakiin waxa lahaa waxa dhaawac kale soo gaaray ilaa dad lagu tiradooda lagu qasay ilaa 4 qof ayaa la qaaday dhaqtarka weyn markii lagu xanaaneynayo dadina way go'an tahay ilaa imika dad way go'an tahay dadkii jaarkii iyo dadkii ehelkii iyo dadkii baabuurtan alaabta ku sitay wixii dhana waa kuwa meesha salcad diban marka runtii waxa ka dhacay shil weyn oo naxdin la masiiba gaariga weyn arkaysan oo dhuxula oo saaran dalcada halkaa dhuxula ku rogaya ayaa soo dhaqaaqay isagoo xoog u socdo gaariga yaray meesha maraya halkaa ku jira saddex qof saarnaayeen ayuu halkaa ka soo qaatay deedna sida uu watay buu gaari kale nooho ka horeeya kiina uu qaatay gaari kale soo sii socdana kaana uu qaatay marka wuxuu sababay khasaaraha intaa leeg darawalka ugu baxsaday dadka dhibaataysan imika saddex qof baa dhakhtarka la geeyay iyo laba inan shanta qof baa dhakhtarka yaalla imika loo qaatay inta badan shilalka kala duwan ee ka dhaca magaalooyinka somaliland sanad kasta waxaa ku naf waayaa dadweyne kala duwan shilkanina wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalintii shalay town shil gaari ka dhacay deegaanka abaarse galbeedka caasimadda hargeysa halkaas ku dhintay ruux halkay ku dhaawacmeen sagaal kale inkastoo ciidamada nabadgelyada wadooyinka somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan nidaamka sharci ee gawaadhida ayaa haddana shilal ku sii badanayaan iyadoo loo aaneeyay inta badan ay ka dhashaan burburka wadooyinka taxadirlaan lagu tilmaamay inay ku dhaqaaqaan wadayaasha kala duwan ee gaadiidku ciismaan axmed ismaan star tv hargeysa